dadku markaa waa laba eekada dadku waa laba صالح iyo muslix dadku labadaba baynu noqonana wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون الهي وحو idinka soo saaray raximka hooyooyinkiin idinkoo waxba garanayeen ubad yar ah wuxuu idin sameeyay waxaad wax ku maqashaan wuxuu idin sameeyay waxaad wax ku aragtaan wuxuu idin sameeyay waxaad wax ku fahantaan oo aqliga ah culimadu maxay yiraahdeen saddexdaas waa wasaa'ilul ilm waa saddexda wax lagu barto la'allakum tashkurun waxaad mudantihiin inaad ilaahay u mahad celisaan inta qofkaas waa saalix way maxaa la rabaa markaas adigu waa tukatay waad soontay ilaahaagi waad baratay cibaadada waad la timid quraankaaga afkaaga baad ku toosisay akhriskiisa waxbaad ka fahmaysaa waxsoo kale ma halkaas aad ku joogi misaadna waxa isku bedeli maxay muslix inaad noqotido aan adiguna aad bilowdid intaan anigu aan hayo cid lamida aniguna haan qabto mujtamaca bulshada aan dhex deganahay iyo xaafadda aan dhex deganahay inay tanmiye inay lahaato horumar development inaan ka shaqeyno midnimada ummadda inaan ka shaqeeyo istiqaamada iyo diin ku dhaqanka xaafadda aan deganahay inaan ka shaqeeyo wada jooga nabadeed inaan ka shaqeeyo kadibna aan ahay muslix inaan ahay wama kana rabbuka liyuhlika alqura wa ahliha muslihun ma oran wa ahliha salihun ma oran ilaahay ma ahaanin ki ummadaha rogi lahaa hee dadkooda oo wanaag farista iyo xuma iska reebista garanaya marka xadiiski wad wada xafisantiin oo nabigu inoo sheegay nabigu sallam ilaahay baa soo diray malak tuule hiblaayo way igu gaalowdee awda u soo go malakii baa tuule hiblaayo tagaya intaanu tuuladii gaarin ayaa wuxuu arkayaa tuulada cidifkeeda nin ku cibaadaysanaya xumaha magaaladu ay wada aan ku jirin allihiis yaqaana malaa'igtii markaa yaabtay dadka tuuladana soo baabiibaana la yiri nin fiican baa ku jira tuuladii malakii ilaahay buu u noqday wallahu a'lamu ilaahay baan og meeshaad rabbow noo dirtay nin aan ka mid ahayn oo fiican baa ku jiraye maxaanu yeelnaa muxuu yiri nabi ilaahay muxuu ku yiri malaa'igtii isaga ka bilaabo buu isaga wanakan waa tukada cibaadadu halkan ugu jira xumaha magaalada kuma jiro ibda bihi isaga ka bilaabo ilaahay subhanahu leesh ya rabbi لأنه لم يتمعر قد وجهه لله مالك لي وجهي ومعرور إلهي درادي مقالة عرف انتو كدقي معرض ورمقالة الحماها كالصعودو سواني هلقو سو اريو هلقو سو عايو قدوف هلقو سو طفو الباب ده هلقا سو حدو أنبياء إلهي بوانا شيدي جري دينة إلهي بقى لو شيدي جري نبي محمد انتو وجهي سانسي قبت ليك الدعية انتو ليكي قعمتي سكم مصلحة انتو ليكي أركي ميارو أوران أمد نبي جدي كدي جسدي كدعية اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون استوى النبي وتكري صلى الله عليه وسلم انت سوق قادين ويتجي سليمة أوسكي حولها انت سوق قادين النبي محمد نبركي سماني كسار إن انت سفاض بنت سوق ضباني كم مسحنا بيت ومسحنا وقال ساعة وقام رتبك هسه مركو أركي النبي وإن انت فاطمة أويسة أي النبي صلى الله عليه وسلم من أبها أويب الأب لا بأس على أبيك أبها واحد بوصا ورمبيد إلهي ولا قولي بجري دين وانا أتدالي جري وانا صبر جرين هذا فيه هذا فكان يقول النبي إلهي بك الحكيري ابدأ به إصلا كبلوا ليش يا ربي لأن حمانا مرة يبو وناقنا ما أمره استجيب على قبلا marka labada darajo in laga rabo in horta inagu saalixiin noqono ilaahayna naqaano oo diinteena naqaano oo ilaahay ku dhaqanahay xilligaana maxay kadibna waa inaan ka shaqeeyaa dadka agagaarkayga ah sida ay muxootolay ay u hagaagi jireen ay u hagaagi lahayn xadiisu Zaynab bint Jahsh radiyallahu anha wa ardaaha ayana habeen buu nabigu toosay sallallahu alayhi wa sallam fazi'an isagoo nabigu naxay habeen buu nabigu hurdadii buu ka salalay uu naxay nabigu sallallahu alayhi wasallam kelmadan uu ku celceli waylu lil arabi min sharri qad iqtaraba waylu lil arabi min sharri qad iqtarab waylu lil arabi min sharri qad iqtarab balaaya soo dhawaatay ummadayda nabigu sallallahu alayhi wasallam futiha al yawma min radmi ya'juj hakada wa hakada intu labada farasaas ku qabtay
ayaa wuxuu yiri yaajuuj iyo maajuuj gidaarkii ku xidhnaa intaas caawa la furay bi nabi sallallahu alayhi wasallam markaasay waxay tiri Zaynab bint Jahsh ya rasuul allah anuhlaku wa fiina salihu ila mana la halaagi oo ilaahay miyuu naga aargoosani inta dad wanaagsan lagu jiraan nabigu muxuu yiri nacam nacam وإذن هلاقي إلهي يسوع يتطفي على إذن كجيران كلمة ودبر وحير إذا كثر الخبث أنت أيها حفظ مركا إذا كثر الخبث كثر وحلو جيدا مركا وحوي ورمضوا والله ماذا وي وناج عد وضح يعد حما وضح حب عد بلن أي إلهي أجر مدى هذه مكان مجالة اللي حافظني أنت خير دونك أي بلطه معناه إذا ما شرك عدي ودي وين وذا جوجينا مي شيطان ما جوجا شيطان ما شقيسان يستجرا لكن وإن يرالا وإنه بطا معي أهل خير ما كان إنه لا نهاي الإصلاح والمصلحين والتغيير ما كان لنا ومحي حديث كان كعررينا هدي حافظ أما تول أما مجاله أما عاصمة أما وطن أما أمة هدي شرك وهدو كبطو dadka sharka wada haduu ku bato haba ku jiraan dad had iyo habeen cibaadeysanaya ku jiraane waxa imanaya cadad ilaahay ba imanaysa marka maxaan rabaa inuu cadad ilaahay uga badbaadno waa inaynu ka shaqeynaa maxay al khayrka waa inaan ka shaqeynaa wala mughalabata lisunan taasina waxayna laga rabaa qof kasto inaga mid xilka inuu isa saaro oo inuu ka shaqeyno ibliis nacam فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين إبليس عيدا بوليه وشقينيه وهو كان دارتي إلهي كن دارتي هدا ودا هوجي وايو أن توبة دافي وايو قصدوا إلا عبادك منهم المخلصين بركة جزاكم الله خير بارك الله فيكم